assalamu alaykum daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay dhanbaalka wararka qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka mid noqonaya arin aan horey loo arkin oo sameeyay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dabka ku sii shiday kacdoonka dadka shacabka iyo sidoo kale militaryga Soomaaliya dagaalka iska kaashanayaan waxaan idin soo gudbin doonaa arintaas iyo faahfaahin la xiriirta waxa ka jira in ajaanib iyo saraakiil sarsare oo ku sugnayd bartamaha Soomaaliya ay bilaabeen in ay ku baxsadaan doonyo dheereeya waxaan idin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay kadib howlgalkii diyaaradaha Turkiga ee hawada Soomaaliya lagu arkay Mareykanku waxa uu soo saaray hanjabaad weyn oo ku socota dhowr dal maxaase ka jira in la beegsan doono Ruushka iyo Turkiga oo loo ciqaabi doono howlgalada cirka ee uu ka sameeyay Soomaaliya Militaryga Soomaaliya oo kaabiga ku haya magaalooyinka kala ah Ceelbuur iyo Harar Dheere wararkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa cabsida badan ee ka jira deegaanadaasi khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Guudlaawe iyo sidoo kale ku xigeenkiisa dabageed oo cirka isku shareeray iyo wasiirada qaar oo shaqada laga cayrinayo madaxweynuhu inta uu maqan yahay Niisa waxay bilowday inay soo gabangabayso guud ahaanba ilaha ay dhaqaalaha ka helayaan kooxaha kala duwan ee ka dagaalamaya dalka maxaase ka jiraan suuqa bakaaraha ay la wareegayaan ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya faahfaahin ayaan idin kaga haynaa inta daawadteen oo qodobada wararkeena daawada ku soo dhow wararkaasi wararka dhameystiran subscribe na saar channelka sidoo kale follow gree oo share gree bay iskara dhabalka wararka wana ku maasanta daawashada iyo la socodka wararkeena ana ku bilaawnay arrin aan weligeed horey loo sameynin isla markaana uu ku dhaqaaqay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa micno u yeeshay dagaalka ka socda gobolada Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaana arrintan ay noqotay mid dabka ku sii shiday dagaalada ay iska kaashanayaan kacdoonka shacabka iyo militaryga Soomaaliya ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu qaaday talaabadan oo ah mid aan horey loo sameynin waxa uu si toos ah taleefanka ugula xiriiray iyada oo shacabku ay dib ka dhageysteen kana daawadeen codkiisa iyo sida uu la hadlayay mas-uuliyiinta dowladda federaalka oo isugu jira taliyaasha ciidanka qalabka sida xildhibaano iyo sidoo kale wasiirro qayb ka ah dhiirigelinta dagaalada iyo kacdoonka shacabka iyo sidoo kale hoggaanka dadka xoreynta ka qayb qaadanaya ee kacdoonka wada ra'iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu dhageystay aragtida dadka kacdoon wadayaasha oo ay ugu horeeyaan dadka deegaanka iyagoo soo gudbiyay tabashooyinka iyo sidoo kale dhiirigelinta u baahan in si degdeg ah looga jawaabo kuna aadan si wadada kacdoonka xoreynta ee deegaanka kala duwan oo ka tirsan Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaana ra'iisul wasaaruhu uu xoog saaray gobollada Hiiraan iyo Galgaduud oo ah halka ugu xoogga badan howlgalada socda taliyaasha ciidanka militaryga ee qaybaha kala duwan ee fadhiyada kulan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo ugu horeeya taliyaha ciidanka xoogga dalka wasiirka wasaaradda difaaca iyo mas-uuliyiin ka mid ah dadka deegaanka iyo degmooyinka hadda howlgalada ku soo biiray ee mas-uuliyiintooda ay joogaan iyo xildhibaano ayaa taleefanka kula hadlay waxayna dhammaantood sheegeen inay ka go'an tahay inay sii wadaan dagaalka ka socda aagga deegaanka kala duwan oo ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud si walba ha ahaatee arrintan ayaa waxa ay jawi kale u yeelaysaa dagaaladii ka socday qaybo ka mid ah Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya dhinaca kalena waxaa soo baxay in ay jiraan baxsad ay sameynayaan qaar badan oo ka mid ah urjoogayaasha iyo saraakiisha sarsare gaar ahaan kuwa ajaanibta ah ee ka howlgala qaybo ka mid ah Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ila dadka deegaanka ayaa waxay soo warinayaan in ay faansan yihiin in doonyo si isdaba joog ah u soo gaaray xeebaha badweynta Hindiya ee gobolka Galgaduud in ay dad badan ay ku carareen waxaa la aaminsan yahay in dadka baxsaday ay isugu jiraan Yemeniyiin, Oromo, Soomaali iyo sidoo kale Kenyati kuwaas oo qayb ka ahaa dagaalada iyo dhaqdhaqaaqyada ka socday qaybo ka mid ah gobolka Midug iyo aagga Galgaduud inuhu waxay intaa ku sii darayaan in arrintan ay bilaabatay oo ah in ay dalka iskaga carareen kadib markii militaryga Soomaaliya ay ku ruqansadeen aagag horleel lana dareemay in dadka deegaanka iyo ciidanka dowladda ay ka go'an tahay in ay u gudbaan deegaanada ugu shisheeya ee aagga muddada dheer gacantooda ka maqnaa sidoo kale waxa walwal ka abuurtay diyaaradda drone-iska iyo sidoo kale guud ahaan howlgalada xagga cirka ee dowladda Turkigu ay ku saacidayso dadka deegaanka iyo ciidamada difaaca Soomaaliya dadka baxsaday waxaa la aaminsan yahay inay ku jiraan saraakiil sarsare oo ajaanib u badan iyo kuwa Soomaaliya
kuwaas oo ka baxsanaya suurtagalnimada inay gacanta si degdeg ah dawladda ugu galaan deegaanada kala duwan iyo degmooyinka ka tirsan gobolkaasi sida aagga magaalooyinka Xaradheere, Ceelbuur iyo ilaa laga gaaro deegaanada ugu shisheeya bariga gobolka Galgaduud iyo koonfurta gobolka Mudug. Inkastoo hay'adaha dawladda federaalku ay awali si rasmi ah aanan u soo saarin liiska baxsadka u baahan in dalalka dibadda iyo kuwa dariska laga baadi goobo, waxaana la aaminsan yahay in arrintaas ay ku hawlan yihiin hay'adaha sirdoonka qaranka oo doonaya inay helaan macluumaadka guud ee halka ay ku dhumaalaysanayaan guud ahaan horjoogayaasha iyo kooxaha ajanibta ah ee loo arko in ay yihiin dambilayaasha ugu khatarta badan guud ahaan gobolka. Si walba ha ahaatee, militariga Soomaaliya oo adeegsanaya saaxiibadooda Mareykanka iyo Turkiga ayaa u muuqda in ay bilaabeen kacdoonkii ugu dambeeyey. Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay jawaab degdeg ah ay u dirtay oo cabsi laga qabo in ay saameyn yeelato dhaqdhaqaaqyada Ruushka iyo sidoo kale Turkiga oo qayb ka ah guud ahaan howlgallada Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika. Kadib markii Mareykanku uu dareemay in Putin uu adeegsanayo hubka nukleerka ee dalkaasi islamarkaana uu soo afjarayo xukuumadda Kiev, ayaa waxaa bilowday dhaqdhaqaaqyadan militari islamarkaana uu ugu hanjabayo in Moscow ay wajihi doonto cawaaqib xun haddii ay isku daydo inay adeegsato hubka nukleerka, islamarkaana dagaalka Bariga Yurub uu noqon karo mid isku bedela heer caalami oo ay ku soo biiraan dowladaha quwadaha waaweyn oo xilligan uu ku hoobto dagaal daba dheeraada oo ay adag tahay in xalkiisa la gaaro. Joe Biden, madaxweynaha Mareykanka, ayaa digniintan u diray hay'adaha kala duwan ee labada dowladood, waxaana Turkiga la doonayaa in marka laga soo tago Ruushka, Turkiga waxaa loo haystaa in uu jabiyey heshiis qarsoodi ahaa oo ay wada galeen Washington iyo Ankara, kuna cadnaa in diyaaradaha Mareykanka waa diyaaradaha Turkigu aynan howlgalo ka fulin karin Soomaaliya, taasoo ah midda labada dowladood ay markan iskaga hor yimaadeen. Cazoyb waxa yeenu sii xoogaysanaya khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed iyo sidoo kale Cali Guudlaw Xuseen, iyadoo oo saacadihii lasoo dhaafay ay labada dhinac isku qabteen dhowr go'aan oo la qaaday. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed ayaa xilka ka xayuubiyey mid ka mid ah golaha xukuumadda wasiiradeeda, waxa uuna sheegay in uu yahay shaqsi gudan waayey waajibaadkii loo xilsaaray. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa xilka laga xayuubiyey, iyadoo weliba Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed la aaminsan yahayna arrintan uu kaga jawaabayo fursad uu helay inuu xilka ka xayuubiyo mas-uulkan sababo la xiriira inuu qayb ka yahay shaqsiyaadka kala aragti duwanaanta siyaasadeed iyo khilaafka uu ka dhexeeyey. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in arrintan ay sababi karto kacdoon siyaasadeed oo labada mas-uul ka dhex qarxa, islamarkaana saameyn uu ku yeelan kara guud ahaanba shaqooyinka kala duwan ee hay'adaha dowladda. Wasiirada qaarkood oo ka tirsan baarlamaanka ayaa qaba shaki ah in xilka laga qaado muddo kadib sababo la xiriira isqabqabsiga siyaasadeed ee ka dhashay muddo kordhintii horey loo sameeyey, iyo in Guudlaw iyo Yuusuf Dabageed ay kala aragti duwan yihiin. Suurtagalna ay tahay in Guudlaw uu wajaho tallaabooyin degdeg ah oo uu xilka ku weyn karo, taasoo ah midda ay kaga jawaabayaan in si degdeg ah ay meesha kaga saaraan Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed si uuna saameyn ugu yeelan shaqada madaxweynaha, maadaama xildhibaanadan iyo wasiiradan ay yihiin kuwa si dhow saaxiib ula ah islamarkaana ay isku hayb siyaasadeed yihiin. Madaxweyne Guudlaw Xuseen oo doonaya markan in uu sii xoojiyo xilhayntiisa maadaama muddo kororsi u dhowaan samaystay. Ilo waxay tilmaamayaan sidoo kale in arrimaha la isku hayo ay ka mid yihiin dhaqaalaha, dagaalka ka socda qaybo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Arrintaas oo ah midda ay doonayaan in labada mas-uul ay wada jir u maamulaan. Hay'adda sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa wada dadaalkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay ku soo qabanayso guud ahaan cid walba oo la macaamil la samaysa ururada dowladda federaalka kasoo horjeeda.
bixinta dhaqaalaha iyo sidoo kale ka qaybqaadashada abaabulka dagaal ayaa ah arrimaha ay beegsanayaan sirdoonka Soomaaliya, kuwaas oo goor horeba ka howlgalay goobaha loo arkay inay yihiin ilaha dhaqaale ee kuwa cadaawadda u haya midnimada iyo deganaanshaha Soomaaliya. Hay’adda NISA ayaa waxay ku hawlan tahay sidii ay u fashilin lahayd isku day walba oo aan la xiriira isku gudbinta lacagta iyo dembiyada abaabulan oo ay ka mid yihiin adeegsiga maandooriyaasha iyo falalka kale oo khatarta gelinaya guud ahaan deganaanshaha iyo nabadgelyada gobolka, gaar ahaan midda Soomaaliya. Waxay xogtu tilmaamaysaa in goobaha ganacsi iyo dadka deegaanada kala duwan intaba ay hay’addu si dhow ula socoto dhaqdhaqaaqooda si looga fogaado khatarta oo sii ballaarata, iyo in dadka qaarkood ay taageero u muujiyaan ama ay siiyaanba kooxaha dowladdu ay la halgamayso sidii loo soo afjari lahaa. Horey ayay dowladda federaalku u ballan qaaday inay qaadayso dagaal saddex istaraatiijiyad oo muhiima leh oo ay ka mid yihiin istaraatiijiyadda la dagaalanka dhaqaalaha iyo sidoo kale istaraatiijiyadda military ee tooska ah laguna wajahayo howlgallada tooska ah guud ahaan goobaha gacanta dowladda ka maqan, iyo sidoo kale istaraatiijiyadda dagaalka dhinaca iclaamka ama la dagaalanka fikradaha xagjirka ah oo la adeegsan doono culummada iyo dadka kale ee aqoonta u leh diinta. Udana daawada intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya dhanbaalka wararka. Hadii daawada nagu cusubta, subscribe saar jaanalka, sidoo kale follow gare oo share gare bayjkan dhanbaalka wararka. Wara ku mahadsantaa daawashada iyo la socodka wararkanna nabadgelyo.